بسم الله الرحمن الرحيم هل كان هو تلفزيون كعالمي يا يونيفرسال ستوديو كويا لمجالة لندن داود يال ملك الصاد نجد هنا إنسان كسر دوادا برنامج كمدة برنامج ذا رأي جاي أتكلم أتان يونيفرسال تي في برنامج كاني تدوات كان وحى وكسب سين هاي جودة هم با سومالي لان هي سياسة ده هي حال كمان تجرى مركز الفيريو قبل ذي وقوي أدل كسومالي حريه ده وحى يكقت يعني إنجليز كلحية لباتن كي بشي جون كن هي سجال بقول يو لحدن كي maalmo kadib ayaa waxa xoroobay dhinaca koonfureed 10 July 1916 taasina waxa ay keentay in ay midoobaan labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee dalka Soomaaliya oo ay ka dhalato jamhuuriyadii Soomaaliyeed madaxweynaha ayaa la doortay madaxweyne kale ayaa la doortay markii la marayo 1969kii ayaa bishii October 22kii waxa dalka la wareegay military sheegtay in ay iyagu dhibaato xoog leh oo dalka ka jirtay ay markaa ay ka dhidhiyeen kadibna ay xukunka qabsadeen عندنا كلام عن أي تشن كوبي الله تنسنا أي ذلك هو جامين ين عن أي حكومة الملتري جاي ماشة كبحدي بشي جنوري كن يا سجال بقول يا كوبي يا سجاشن كي جبده هو يسن أو كل دوان أو مقعية كل دوان ستة لكن لا أركين أي قبائل يهين أي أيوة عن مركي هو رقش كويشي إن كدبنا أيوة ما ده حيسجل يي تحسنا وحي كن تعول يسحق لإنه كسو كرو جوده هم بع ذلك الصومالي يا جمهورية دي markii xurriyadda la qaatay la oran jiray jamhuuriyadii Soomaaliyeed markii militarygana loo bixiyay jamhuuriyadii dimuqraadiga ee Soomaaliya maadaama ay qabaailku ka soo jeedeen gobollo kala duwan jabhadii kala duwanaa isfaham uu ka dhaxdhici waayay magaalada Muqdisho oo dagaal ka bilowday gobollada qaarna oo dagaal ka bilowday taasi waxa ay keentay gobolladii waqooyi in ay dib u fadhiistaan aqoonyahankooda waxgaradkooda iyo odayaashoodu kulamo ballaaran ayay ku qabteen magaalooyinka Burco iyo Waliba Boorama kadibna waxa ay ku heshiiyeen inay gooni isu taagaan oo Soomaaliya oo markii hore ay u tageen oo walaalahooda ay markaas dib uga soo laabteen oo ay dhabar ka xijiyeen 18kii bishii May 1919kii waxa laga dhawaajiyay Jamhuuriyadda Soomaaliland taas oo keentay in mar dambe sida la sheegay siyaasiyintuna ay sheegeen aanay wax dambe ku darsan doonin dhinaca koonfurta iyo Soomaalida kale madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliland Allah u naxariistay waxa uu ahaa mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur waxa xigay madaxweynihii kale Allah u naxariistay mudane Maxamed Haaji Ibraahim Ciqaal waxa xigay madaxweynihii saddexaad oo ahaa Daahir Riyale Kaahin waxa xigay madaxweynihii afraad oo ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iminka labo sano iyo qiyaastii labo bilood waxa kursiga madaxtinimada ku fadhiya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa jira xisbiyo kala duwan oo iyo urur kala duwan oo siyaasadeed oo tan iyo aasaaskii Soomaaliland iyagu markaasi jiray laakiin ugu dambeystii laba xisbi ay jiraan oo ah mucaarad iyo xisbiga mucaafidka oo kulmiya xisbiga wadani iyo xisbiga ucid ayay yihiin labada xisbi ee jira mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani injineer Faisal Cali Waraabe waa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucid mar walba mucaaradka iyo muxaafidku isma ogoleyn sida adduunyadaba ka jirta laakiin marka la fiiriyo labada sare ee Muuse Biixi Cabdi oo haya talada Soomaaliland xisbiyada mucaaradka iyo isagu way isqoonsanaayeen siyaabo kala duwan iyo arrimo kala duwan waxyaabaha mucaaradku ku doodaya waxaa ka mid ah in doorashooyin la qabto isla markaasina guddiga komishanka ee dambe ay ka biyo diidsanaayeen taasi waxa ay keentay in isu soo baxyo ay sameeyaan xisbiga mucaaradka ee wadani kadibna halka khilaaf uu ka yimaado odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada reer Soomaaliland ayaa ku baxay arrinka u dhaxeeya xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka kulmiye kadibna waxay u yeereen labada dhinac barnaamij ay u soo bandhigeen way aqbaleen labada dhinacba dhinaca kulmiye iyo waliba dhinaca mucaaradka wadani iyo waliba ucid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa xafiiskiisa uu ku qaabilay mudane Cirro iyo mudane Faisal kulan labaad ayaa dhex maray waxaa dabcan laga wada hadlay
مقامك سومالي لان مروكت جرت سيدي لوغا بحي لها هوري سيدي لوغو سعون لها وان ديب لو لابن بلا مالا قلي سيدا اي كدو واجين ايان برنامج كإنتا اينو كترنو ايا معارض كوحاي شيغي ايان ان بلا مدا سي موسى بيح عبدانو كسوا بحن سدحية طوانكي جنوري او عبشا اينو كترنو تدبات كهر ايا سحافة الله لان لبدا قدومي حسبي اي معارض كاه اي ودني اي وليبا حسبي كاله اي اعيد دنعا كل ميانا قدومي كحيقونكو دا اياها اللي او مركا كشاكين اي موقفكا حسبي كل ميا اي تلادا هيا اي حكومة دا dadkar heer Soomaaliland oo ku heshiyay 1919kii ayagoo kala qabiila inay wax walba u sinaadaan intii lagu jiray waqtigaas iyo kadib waxa soo baxay mararka qaar in aan loo sinayn sida ay ku andacoorayaan qaar ka mid ah mucaaradka siyaasiyinta mucaaradka oo dhowr jeer warbaahinta la hadlayay waxay sheegeen in wax la kala yeeshay taasina aanay qumanayn sida ay ayagu sheegteen laakiin dawladda waxay ku doodaysaa mar walba in wax walba loo sameeyay قبائل كلا دوان ايه دغا سومالي لان دغان ده مركا لفيريو قاركود وحي تبانا يين انان لو وضا سنين او هل بيلا اي او بادان تاي ارنكا بيش اللو ترين اي او بادان تاي لفتي ده ايا اسخونسي لحمري ايادو ايادو لفتي دو شاكتي ان لكلا بطسدي ارمها هده تاي دنا عادقالها دنا عا سياسة دي بلشة دي وحقا يبسيقا ارمهاس او دن وحي قسيان وادتك رهير سومالي لان ما oran karno boqolkiiba boqol reer Soomaaliland waa ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale 1990kii waxa jira dad reer Soomaaliland ah oo deegaanadaas ka soo jeeda oo ayagu aaminsan Soomaali weyn ama midnimo hadaba markaynu fiirino siyaasadda Soomaaliland ayaa su'aalaha la isweydiinaya waxa ay tahay xaalka maanta taagan iyo muranka u dhaxeeya mucaaradka iyo muhaafidku Soomaaliland dadkeeda iyo dalkeeda danima ugu jirtaa maxaa la gudboon aqoonyahankeeda culimadeeda waxgaradkeeda siyaasiyinteeda tan iyo 1919kii aqoonsi ama ictiraaf ayay Soomaaliland ka raadinaysay mujtamaca caalamka laakiin taasi suurtagal ma noqon iyadoo waliba xukuumadihii kala dambeeyay isku eedeenayeen inay iyadu ay ka gaabisay inay aqoonsi raadiso iyo inta kale inay ka gaabisay waxaan daba eegaynaa hadalladii ugu dambeeyay ee mucaaradka iyo muhaafidka Soomaaliland iyo xaalku sida uu yahay mudane عبد الرحمن محمد عبد الله عرر او اقدوميه حسبك معارض كاي ودني او وربعينت اللي هل يي كان شيكي يي انا يكو قنع سنين بلانتي موسى بيح عبد مدحوينها سومالي لان اي ودقلين انا لقى الصوبحين اسوغو سلوقا كهل يي وربعينت اللي هل يي مدن عرر محويري عبد الرحمن الرحيم سومالي لان اولاتو وحكا ورقبتين قد يجيد حد حاد انت سيدي الحسبي يم مدحوينها قوانين سو صارين اللي هي طبعا كي بشي لبي طبنات قوان كان سيدي كور غبتين سيدي الحسبي بو يقبله لبي الحسبي وهاي يقبلين قوشي مدحوينه وفدي وحاني سوي مادن كلا كي كواد كلا كا كواد madaxweynaha iyo labada gudoomiye ay isla qaateen waxa madaxweynuhu codsaday in la siiyo 48 saacadood waxaan ka wada hadalay sidii loo fulin lahaa saddexdi qodob ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu ee ha kala dirista commissionka hadda jooga soo celinta commissionkii hore iyo muddeynta xilliga doorashada oo ka dambeeyay 2020 maalinta kuwad waxaan ku kala tagnay sidii madaxweynuhu uu ku kala diri lahaa commissionkii hore waxaan u soo jeedinay inuu u raaco kala dirista commissionka bariiqii loo maray 2009kii ee ahaa laga codsaday madaxweynaha inuu ka codsado commissionka inay isxilaan afartan iyo siddeed saacadood kadib waanu soo nimay madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in hawla jiray awgooda carwooyinka kamid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimi waqtigu ku yaraaday waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawsha kala dirista loo soo dhameeyo hawlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo markaas maanta waxaan isugu nimay kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-kii January madaxtooyada waxa xukuumadda ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku xigeenka
labada gudoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada maanta. Madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu furin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo. Taasoo macnaheedu waxa yahay inaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta. Labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay uga qabsoonto doorashooyin waqtiga u degdeg badan ee suurtagalka ah, iyagoo u tulaya dalkooda inay iscasilaan. Baanu ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta beesha caalamka shacbiga Somaliland inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan. Waa kale oo ugu dambeyn labada xisbi isla qaateen inay isugu yimin doonaan shirar joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirka ah u qaadi doonaan haddii alla yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii uu mudane Ciro uu halkaasi ka hadlay warbaahintan uu la hadlayay goobjoogna uu ka ahaa guddoomiyaha kale xisbiga mucaaradka ah ee UCID injineer Faysal Cali Waraabe ayaan maalintii xigtay la xiriiray isagoo jooga magaalada Hargeysa. Mudane injineer Faysal Cali Waraabe, waxaan weydiiyey aragtida maadaama uu akhriyo guddoomiye Ciro, maxaad intaa adigu ku dara lahayd adigoo ah injineer Faysal Cali Waraabe? Waxaana uu iigu jawaabay bismillaahi raxmaan raxiim. Agama dhigo horta waad mahadsan tahay su-aashaad weydiisay, waa su-aal hadda taagan. Waxa weeye horena waanu ka soo jawaabnay oo waa kii xusbiga wadan iyo anoo wada jira oo guddoomiyaha Cabdiraxmaan akhriya warqaddii aanu soo saarnay. Waxa weeye anagu waxaan qabnaa arrintaa doorashooyinka waa nagu rafatay, laba sanay socotay, markaan isla taag weyne anagu saddexda xisbi heshiin waayeen. Waxaa markii daba guddi baa samaysatay reer Soomaalilanda. Guddidaa waxaanu siinay mandate, dowladdu way siisay, anagu waa siinay, way ku howlgaleen, go'aan bay soo saareen 16-kii bishii December. Go'aankaas waanu qaadanay saddexda xisbi iyo dowladdu way qaadatay. Go'aanka in la fuliyo ayay ahayd. Laba jeer baa madaxweynaha aan u fadhiisanay sidii loo kala dirin lahaa guddidaas, oo lagu muransay oo la caddeeyey inaanay tayana lahayn sidii loo doortana ay sharci ahayn, laguna muransanaa oo xitaa dhaarteedu sida loo dhaariyey aanay ahayn si saxa. Waa la isla qaatay in la eriyo oo kuwiikoo la soo celiyo khibradda lahaa. Hase ahaatee madaxweynuhu waa diiday, bishii 13-keedii buu waxuna meermeeriyey bay joojiyey. Arrintaas halkii baanu ka taagannay. Waxaa leenahay madaxweynaha doorashaa dhacdo waynu ku habsaanay, waynu ku habsaanay. Hawlo badan oo dalka ina hor yaala ayaa baylaha, dalku wuu taagan yahay, wasaaradu ma shaqaynayaan, cadowyana waa active. Si aan ugu gacan baxno oynu howlaha oo umadeena u adeegno oo wixii lagu igmaday aad qabatoana oo hareerta kaa galno inoo qabobaana 2020-ka inay doorasho dhacda ayaan madaxweynaha ku sameynaa. Mustaqbalka Soomaaliland maxay noqon saabad ku dartay? Soomaaliland subxaana watacaala way jirisa, waana jirta, waana jirisa. Rag reer Soomaaliland waxaa leeyahay ha ku haleynina maxbuuse biixi, ha ku haleynina qaranka. Waa inaynu qof kasta wax hawshiis ka soo baxaa, waa inaan gabcaan isqabsataa maalee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay injineer Faysal Cali Waraabe. Isla maalintaas waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee muxaafidka ee kulmiye, mudane Axmed Cabdidheere. Waxaan ka codsanayaa bulshada barnaamijka ka qaybgelaysa oo telefoonada uga hadli doonta in marka guddoomiye ku-xigeenka labaad aan wareysigiisa iminka dayno aad telefoonka soo geli kartaan, adinkoo markaa doonaya fikirkiina fayow oo aan dulmi ku jirin inaad halkan ka dhiibataan.
مدنى أحمد عبد الدارة وقدومي كحجين كلابات حسبجا تلاذة هي كلمية إسلام مالين كاس أيو كهلي موقف كحكومة دا سوماليلاند. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ما أنت وحنو بلنسنين حسبيا دا مدحتوي دا نكو كلناي مدحوينها نشير قريني لبض حسب معارضي وحسب الحاكم كا وحنو كود هاللي نعرميه دور شوين كا سيدي دور شوين كنو قول العايدي وكميشان نادا قد باج رأي صوصارين كدي قضيالا وقضبضا صوها شن قضب قضبضي حسبية معارض كنا ويقاتين أنا قلنا وانو قادنين نمبرين عبو اسكتهاكي كدي اللبا قضبا وكمي دا حدان صو قاتو قضبضا صوصارين وحيا هايين قضبضا صو قدي دي كوميشن كا إلا كلا ديرو عسبيت يضا شرعيق اللور راعيو قدي دي كوميشن كا هوران اللي سوء اليو يضا شرعيق اللور راعيو ساساي أهيد قدي دي هلا كلا ديرو حسبيضا أنو حتانو ناي حسبيق وكلمية سيدي ايو دياشو يلهين با نو قادن ناي إن يضا شرعيق اللور راعيو لفليو مدوالبا شرعيا دي ay madaxweyna iyo labada gudoomiye way kulmeen in sharci lagu kala diro oo yaala oo la oran karo sharciga iyo sharcigaas lagu kala dirayaana waan weynay oo ma jiro in waxa ka dambeeyay taas waxa weeyaan wixii sulxeel la isula imanayo waxaanu anagu maanta niri waxaan maqlayay in xisbiyada mucaaradka oo yiri madaxweynuhu uu diiday madaxweynuhu wuxuu yiri saddexdiina xisbi wixii ay keentaan soo shira wada hadla weyn xal doona xalkii ay keentaan waan idin la fulinayaa ee aan sharciga ka hor imanayni imakana waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay xisbiga kulmiye inaanu xisbiyada mucaaradka la fadhiisanno si ay doorashadii noogu dhacdo oo aanu isla meel dhigno sida ay doorashadu u dhacayso كوميشن كان هوري سيدا لغا ييليو كوميشن كي هوري حد دي لسو عليناو إن سيدا اي وحي نوغو هقاقيان اي دورشوين كي نوغو دعيان وضا تاشي اي عدي كلا نو كمار بي وينبا صد حيادة عسبية عدي كلا اقوان يهنا اما علماء اما قنع سطاها سومال لانا دوني ساينا يسوح والي بسيونا اكساني نوغو دعان إنا نونتان نسولي مادنا حال كأنو حال كاسان مدحوينونا نقدي دي مايو كاسون بان نولا تيقل هاي إنتا سان حضال كايو كورانا يا إما كمر لباد وحنكو علينا يا حسبية دا معارض كا ميل اللالي يماشي اي دونان بانو كلو كل منا حكا سوقيب كلان هدي دورشادة ديارو يهين هدي دوني يعني ناي وحينو حل المان مالين تاي دونان يا وقتي كاي دونان ayaanu haddaan xisbiga kulmiyeenahay diyaar u nahay inaanu kala qayb galo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad buu u mahadsan yahay mudane axmed cabdidheere gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee kulmiye ee somaliland daawadayaal fikirkiina fayow ka dhiibtaa telefoonku si toos ah ayuu idinkugu soo gelayaa telefoonadana marka aad hadlaysaan inaad tv yada gaabisaan si aynu isu maqalno aragtidaada ka dhiibo ee siyaasadda somaliland ee iminka iyo xaalku sida uu yahay ismaandhaafka siyaasadeed ee xisbiyada xisbiga talada haya iyo labada xisbi siday ku meel mari kartaa ay ku hagaagi kartaa hoggaanku siduu ku toosi karaa ee dadka shacabka ee reer somaliland ee gudaha iyo dibadda jooga ee wax tabanaya sidee ayay tabashada looga bi'in karaa sidee la isugu iman karaa sidee wax loo xallin karaa arrimahaasi oo dhani waa arrimaha horyaala ee reer somaliland oo ay tahay lagama maarmaan in fikirkaaga fayow aad ka dhiibatid mar walbana universal t v ay soo gudbinayso meesha ay wax marayaan laynka telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu cagmadhiga waan ku salaamay aad baa ku salaamay adiga iyo universal t v aad iyo aad anigana sidoo kale weyaan maxay waxaa la yidhaha kayse cabdiraxmaan axmed waxaan ku noolahay dalka maraykanka haye barnaamijka haddii sidan u fahmay aan kaga jawaabo su-aalaada weydiinaysid kolley waxaad ka hadlaysaa xaaladda somaliland ee siyaasadan cakiran ee xisbiyada u dhexaysa baanadan kasoo baxaya madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka runtii haddaan ka horeeyo arrintan soo noqnoqotay ee somaliland waxaad moodaa somaliland intii ay xukuumaddan talada haysay labadii sane lasoo dhaafayba ay somaliland doorashadii dib u dhacday siyaasadaheedii arrimuhu dibadda hoos u dhaceen
tii ma garanaysaa ayay bulshada hoos u dhacday waxaana sababi karaa in hoggaanka jira ama dowladda hadda talada haysa ee muuse diisi hoggaaminaya ay sababtay arrintaas maxaad ku caddayn kartaa adigu waxaan agmadhigo ku caddayn karaa horta qodobada aynu kala qaadno haddaynu soo qaadno dowladdii ka horreysay ee madaxweyne uu hoggaaminayay axmed maxamuud fiilaanyo waxa uu isku hayay bulshada somalilan waagartay tahay gudo iyo hadday dibadba tahay waxaana caddaynayaa in axmed fiilaanyo uu ka liidarsan ahaa xagga siyaasadda siduu dadka u maamulayo iyo shacabka ma garanaysaayo qabay yuhuun inay somalilan noqoto dal jira oo ka qayb qaata bulshada caalamka taas oo imanka uu muuse biixi meesha ka saaqay kayse waa wadanaysaa waxyar raallahow kayse markii uu axmed maxamed maxamuud siilaanyo ahaa madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga talada haya ee kulmiye shaqada waxbau ka waday hawshu way socotay xisbiga talada hayo guddoomiye u ahaa nin xoogaala buu ahaa dibadda kuma aanuu maqnayn doorashu isu diyaariyey markii uu guulaystana hawshiisii halkiisii ka sii waday maxaa marka keeni kara fikirkaaga ah ee waxba ma aanuu qaban ilaa laba sanaa la joogaaye cagmadhigogo runtaa xisbiga kulmiyu ayuu muuse biixi kasoo jeedaa madaxweyne siilaayana ka mid ahaa laakiin waxaan odhan karnaa diblomaasiyad ahaan marka la eego siyaasadda uu siilaanyo watay way ka duwan tahay ta muuse biixi watay anigu mana ihi taageerayaasha xisbiga kulmiye mana ihi siyaasadda xisbigan ku shaqeeya ee uu dalku maamuliyo dadka taageera laakiin waxaan ka hadlayaa cumuuman ahaan tiimka muuse biixi la soo galay siyaasadda ma mateli karaan tiim qarankan ka saari kara dhibtu ku jiro hadday tahay mid arrimo dabadeed iyo hadday tahay mid arrimo gudeedba tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadan karaa xagu ma garanaysaayey wasiiradii uu siilaanyo soo xushay aqoontay lahaan jireen iyo kuwan muuse biixi soo xushay inay kala duwan yihin ba hataa halkaa ka caddayn karaa kaadi barnaamijyo kalaan ku qaada dhigi doonaa wasiirada iyo magacyadooda marka la fiiriyo hadda waxaa laysku haystaa arrimaha guddiga doorashada iyo doorashooyinka sidee meel dhexe laysugu iman karaa oo guddigan laga sheegtay loo bedeli karaa iyadoo laysku raacsan yahay saddexda xisbi doorashada ee golayaashana ooda hadii loo qaban karaa bay kula tahay anigu horta waxaan qabaa horta xisbiyada mucaaradka mid baan ku dhaliilayaa xisbiyada mucaaradku way ogaayeen in ma garanaysaa ay dhalisanaayeen maxaaheede guddigii hore doorashooyinka waxay laba sano hore ku soo lumeen in guddigaa la bedelo muuse biixi wuxuu sameeyey gud kan guuro oo qanja u guur wuxuu keenay tiim kale oo ka daran oo maxaynu odhan karno ma garanaysaa ma qaban karaan doorasho mana mateli karaan maxay ahaydey siyaasad salmiya oo si xor oo xalaala u dhacda waxaan usoo qaadan karaa xisbigan kulmiya wuxuu soo xulay guddoomiyaha imanka jira laysku khilaafsan yahay waxaa la yidhahaa dhibtu hadday ma garanaysaayey boogta la daweyn waayo oo nambarka ma garanaysaa la xoqdi waayo oo la taaban waayo meesha xanuunaysa ma garanaysaa patientka qofkaas ma dawoogo waxaan leeyahay meesha laysku haystaa waxa weeyaan wax guddoomiyaha imanka uu soo xulay xisbiga kulmiyo kasoo socda riyar raac ma mateli karo lakiin iyagu ma kala saarin iyagu ma dhihin guddoomiyaha waxay ku yidhaahdeen guddiga oo dhan marka taa miyaadan ogeyn maya kaba soo qaadba guddoomiyahaba ma ahay guddida oo dhan sifa sharci ahaan bay ku keeneen saddex xubnood oo xisbiga kulmiga soo xulay waxay ka mateliyaan xisbiga aad iyo aad kayse waqti fiican baan ku siiyey adoo maraykan jooga ku mahad celinayaa laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullah aad baan kuusoo dhaweynaya magacaaga halkaa joogto walaal waxaan la yidhahda magacayga maxamed saleemaan maxamed waxaan joogaa cariga ingiriiska magaalada london soo dhawow waxaan ahay nin u dhashay somalilan gaar ahaan gobolka togdheer programka waan dhegaysanayay waana si fiican cagmadhigow saaxiiba anigu marka aan si kale aan wax u karkariyo xagga siyaasadda somalilan dhowr qodob baa iskukaayasoo dul saartay haye xagga xusbiyada waxaan u malaynayaa halkaasi saddexda xusbiba inaanay sharciga waddanka ay marka ay qorteen ay ka baxeen oo ay isticmaaleen sharcigii qabaayilada ama maadeeqnimada marka waxaan
iskakay dhex gelaya in xisbiyada dhinac baad ku wadanaysa maadeernimo iyo tolnimada dhinac baad ku wadanaysa iyo qarannimo marka waxaan isjeli karin weeyaan marka haddii la rabo in shuruuc la maro oo nidaam dowladeed la rabo oo dad ay xisaabtamayaan hadda sharci baa dalku samaystay wana sharciga la raaca in maadeernimadii iyo walaaltinimadii halkaa la iska dhigaa qaranka laga hadlayo aad iyo aad talabaad waxa weeyaan dadku waxay cambaareynayaan dowladdii hore dowladdan ka fiican dowlad kama fiicna waqtigaa isbedelayay maxamed axmed siilaaye wuxuu la kulmay xilli la furfurayay nidaamka soomaaliyeed guud ahaan xagga siyaasadda wuxuuna uu ka qayb qaatay in dhaqaale iyo nidaam iyo uu marti weji cusub u keeno somaliland oo micnaheedu tahay in aragtida maanta la qabay ee 30 sannadood aan dee aan balaambiye lahayn in la bedelo micnihii waxa weeyaan waxaad raadinaysay haddaan weydin waa inaad wixii danta ay keenayso somaliland runtii caalamku kama indha qarsan waxay arkayaan inay dal jiro yihiin inay gobol soomaaliya ka mid ah yihiin wayna adag tahay caalamku hadday noqoto caalamka islaamka hadday noqoto afrikada hadday yurubiyaan noqoto waxaa sidii loo naasnuujinayay xilliyadii dhibaatooyinku ka socdeen koonfurtu sidii loo naasnuujinayay dadka mas-uuliyiinta soomaalilandna dadkooda ay ugu sheegayeen waxa weeye si heer sare ah ama maqaam heer sare ah ayaana loo soo dhoweeyey taasi waxay noqotay maarata jaha habow ama barankii laga habaabiyey soomaalilan halka haddaan kaa dhex galo aadaa u mahadsan tahay marxaad ka dhawaajisay xisbiyada saddexduba xaggii siyaasaddii iyo qabaa'ilkii somaliland marka la fiiriyo iyadoo qabaa'ilo kala duwan ay degan yihiin oo dabcan la isku ixtiraamayo qolo walba meesha ay degto haddana maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey cabashooyin ayaa jira la kala tabanayo qabaa'ilka wada dega oo culaysyo ayaa jira dad ayaa jira soo bandhigaya qalabka warbaahinta in culaysyo la saarayo ama hantidooda maguurtada ama hanti kale arrimahaas oo dhan waxaa loo tirinayaa xoogaa isqoonsi dhinaca qabiilka ah arrintaas maxaad kala socotaa arrintaasi waa arrinta jirtaba ilaa iyo jibhadaa ka bilaabmay waxaa bilaabmay hantidii dadku lahaayeen waxaa jirta xaafado dhan oo hargeysa oo dadka la yihahdo oo laga tiro badan yahay in awood loo sheegtay oo dhul dhan laga qaaday waxaas oo mashaakilaa ilaa bari ilaa galbeed way jiraan waana waxyaalaha ay xataa xisbiyadu ay ahaayeen inay ka hadlaan dhibaatooyinka ummadda kale ay saaran lakiin waxa moodaa xisbiyadu laftigooda inuu jas wax iyaga ku kooban oo keliya inay ka hadlayaan si rag saddex nin oo ilmaadeera oo keliya anigu waxaan ka mid ah beesha dhaxaan ka mid ahay oo dee dadka haddaan eegayo yacni xaqdarro waxaan u lahaa dee dadkaaga ha ka dhaxadlin laakiin waxaan arkaya inay waxaan iska baadir tahay somalilandna waxaan anigu arkaa un wixii laga cabanayay wixii siyaad bare laga sheegayay wixii ka daran in anagu isticmaalay aad iyo aad aada u mahadsanta adoo london jooga fursadan ku siiyey waa ku mahad celinayaa barnaamijyo kale dabcan waa ka wada qaybgeli doonaa biidnillaahi kariim universal t v studio london iyo barnaamijka arrimaha somaliland fikirkaaga ka dhiiba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baan kuu soo dhaweynaya magacaaga halkaad joogta walaalo aag magayga magacaygu waa cumar daahir cilmi waxaan joogaa boorame soo dhawow waa sidee xaalka somaliland iyo maalinka maanta ha maanta waxa weeye laga soo bilaabo doorashadii 2017 waxa jiray muran siyaasadeed oo ku samaysan axsaabta mucaaradka ee xisbigii waqtigaa maaragtay soo oo ku sal lahaa komishinka run ahaantii may qaadan mucaaradka doorkii waqtigaa kaga aadanaa oo ahayd haddii sharcigu jiro in ay maxkamadda geeyaan waxyaabihii ay ku dhaliyeen komishinkii waqtigaa joogay waa gartay kadib maran waxaa dhacay maaragtay tirada komishinka doorashooyinka in 7 laga dhigo 9 ha laga dhigo run ahaan mucaaradku kamu lahayn brandcom qorshaysan muxaafidkuna waxaa meesha jira una jeclaysaya ninto sidaa jiray markaad eegto waxa weeye komishinki hore sidii loogu murmayaa waqtigii ka dhammaaday oo ay khaasatan xisbiga wadani uu ka tagnaa meel adag waxa kale oo jirtay maaragtay in markii waqtigu ka dhammaaday komishinka process buu maraa madaxweynaha soo gudbiya kadibna waxa loo soo gudbiya wakiilada guddi baa jira maaragtay arrimaha joogtada la yidhaah
oo runtii maartay waxaan wax mooda mucaarad iyo muhaadba xisbiyadu ninka iniga igu horeeyay arrinka uu sheegay ee qabyaaladda iyo qaranimada la isma keeni karo marnaba wahagaag maadaama la heshiiyey maadaama adoon raalliga la heshiiyey sidee looga bixi karaa qabiilkan waa u soo socdaa walaale in yar iyo samir wax weeye ninkii markaa gudigii joogtada ahaa ee loo soo gudbiyey guddi aan maaragtay guddigii commissionka oo ay saddexna saddexda xisbi soo kala macaaga magacaabeen labana ay xukuumadda soo magacdeen labana ay duurtii soo magacdeen siasaa loo soo magacaaba waxaa dhacay sidii ku gudbiyey iyadoo bilaashaanda ah oo aan u shaandhayn oo aan lagala tashan maaragtay isla markaana ay golihii wakiiladu ay sidaa ku ansixiyeen kadibna ay maaragtay guurtidiina shaabadii weyne isku dhufatay masar saleebaan wahagaag ugu dambeystii booramaad joogtaa dadka reer boorama siday u arkaan xaalka siyaasadda maanta somalilan guddi aan dastuur ahayn baa dhex galay arrintii halka ii kaadi su-aasha ayaan ku weydiiyey booramaad joogtaa booramaad joogtaa reer boorama siday u arkaan siyaasadda maanta somalilan xoogaa waxaan jeclahay inaad su-aashaa ka jawaabtid baan jeclahay booramaad joogtaa booramaad joogtaa xaalka boorama iyo siday u arkaan dadku siyaasadda maanta ii soo koobtaa boorama waxay ka yaaban tahay runtii boorama iyo sool iyo sanaag waxay ka yaaban yihin saddexda nin ee isku reerka ah ee isku durhaysa ee asilgelin dadkii gobollada kale ka soo jeeday aad baad u mahadsantaa adoo jooga boorama barnaamijkana igala qayb galay laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo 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 ha soo dhawow ha t v ga gaabi magacaaga iya magaca waa salabaan baa la yidhaha xaggee joogtaa adugu kumaad ahayd adugu kumaad ahayd telefoonka t v ga gaabi t v ga gaabi halkaad soo wacda garan maysid miya rayigaygaan doonaya ina wahagaag laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waad imaqlaysaasimo maaha si wacan magacaaga magacaaga halkaad joogtid waan ku maqlayaa magacaygu waa axmed muuse waxaan ka soo hadlayaa magaalamada xo gobolka togdheer burcaad joogtaa soo dhawow magaalada raggan salaamaya adiga iyo universal t v iyo u k ba asalaamu calaykum waalaykum assalaam waxaa jira xoogaa maxay tolay muran siyaasadeed saad sheegtay oo xagga maxay tolay ku saabsan arrimaha doorashooyinka haddaynu laba wax u kala qaadno horta waxaad moodaa madaxweynaha dalka imika haystaa inaanu weli fahmin siyaasadda dalka sida ay u socoto isaga gudhiisana waxaa ka yara muuqata xoogaa kursi jacaylo oo doonayo inuu agastation geliyo doorashadan isagaa jaamka gelinaya boqolkiiba siddeetan taa laakiin ma hubno annagu ma hubno waa ra'yigaaga waxaa jirta de adigu dalka waad ka maqan tahay annaga burca joognayna dhegaysanayo haye haye dalku waxaa xaqiiqadoo tahay idinku de waxay wariyayaal baa tiino wixii afku indhihiinu arkayaan unbaa ayuunbaa qabanaysaan haye laakiin annagu waxaan ognahay xaqiiqada jirta waxaa doorashadan loo jaamgaray boqolkiiba waxa weeyaan waxaa ninkana doonay kursigan inuu agastation galo waa gartay haddii doorashadan baarlamanku iyo guurtidu ay dhacdana madaxweynaha waxaa ku adkaanaysa inuu kursiga sii dheereysto muddadii uu doonayay labada sanaahay waa gartay madaxweyne biixi dalka aad baa looga nacay maanta oo inta yaree maxay tole dee galbeedka mooyaane waddamo barigii iyo intii de majoritigii dalku u ahaa somaliland si fiican baad u kala garanaysaa dhinaca galbeedka maxaad u xujinaysaa isaga isaga dhinaca galbeedka waa loo xujinaya inta badan boqolkiiba de madaxweynuhu wuxuu ka soo jeedaa waa reer galbeed weeyaan waa gartay siyaasadduna way degan tahay xataa iyagoo hadday ay gaajaysan yihiin aanay waxba ku haynin iyagu way aamustayaan mar walba waa gartay marka xaggan mar waxaa lagu furay maxay ahay tolay xaggan galbeedka colaad baa laga furay maxay ahay tolay ahayd caarayn iyo jabhadayn iyo waxaasoo markiiba way dhammaatay waa gartay taasoo ku tusaysa siyaasadda galbeedka ka jirtaa inay iska stable tahay degan tahay waa gartay markaasaan usoo noqdo xaggan siyaasadda doorashooyinka haddaan usoo noqdo warniyo qabyaalad aada u baanina soomaali way jirtaa oo maxay ahay tolay imika nimankan doorashada la leeyahay waxay ahayd haddaanay qabyaalad jirinay mar hore way iska tegi lahayeen xag madhigow waa gartay waayo iyagu waxay danayn lahaayeen qaranimada waxay tahay bay garan lahaayeen oo war intan innaga laysku keenaystaa intan hadday tahay waanu dhammaynay annagaa tagnay qabyaaladda ugu dambaystii sidee looga bixi karaa xagga somalilan somalilan iyo soomaaliya tuna qabyaaladda weligeed ka bixi maysa intii soomaali nooshahay saasay inoo ahaanaysaa walaal aad baad u mahadsantaa adigoo jooga burca waa ku mahad celinayaa laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
wa Universal TV Studio London iyo barnaamijka Somaliland iyo siyaasadeeda iyo arrimaheeda oo aad ka qayb qaadanaysaan iyadoo intii ni dhahanayso barnaamijkuna ay hadleen xisbiga muhaafidka ee kulmiye iyo gudoomiyasha xisbiyada mucaaradka wadani iyo uud adinkuna fikirkiina aad ka dhiibanaysaan meel kasto dunida aad ka joogtaan laynka kale ee telefoonka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Hello. Hello, salaam alaykum. Hello. Waagaag waa ka go'ay waan ka xumahay uu soo laaban doonaa hadii uu ka go'da wada ku soo laabo Universal TV Studio ha London iyo barnaamijka arrimaha siyaasada Somaliland. Linka kale ee telefoonka salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello. Hello, salaam alaykum. Waagaag daawadayaal waa weli telefishinka caalamiga Universal si toos ah ayaad uga dhahanaysaan London linka kale ee telefoonka salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hello hello salaam alaykum hello ha hello salaam alaykum walaal ha walaal tv ga gabi waagaag linka telefoonka markaad soo galeysid daawade tv ga gabi si codka inuu soo maqalno anagoo studio fadhinaya adigoo hadlaya iyo daawadayaasha dacallada dunida arrimaha Somaliland iyo xaalka maanta fikirkaaga ka dhiiba meel kasto dunida aad ka joogtaan laynka kale ee telefoonka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh hello kii boqol oo guddoomi waa dadka Somaliland iyo dadka kaleenta oo koonfurta ah oo yacni Muqdisho kamid ah magaalada gobolka Shabeellaha Joran jooga waxa way wax walba waxa ku fiican saleys waxa ku fiican dadka inay raacsan yahay oo walaal yahay oo wajiidahay ma antaas aan ku fiican tahay ee walaal oo aan ku bariya doorashada waxa waa doorasho qabiil waayo doorasho oo yacni oo aniga ka weynana ka weyn socoto waayo laakiin waxa ku fiican tahay doorashada doorasho qabiil ma doorasho dadweyne oo Soomaali oo dhan oo ka ahay kaadin shan ay ku fiican tahay oo ninka markaas ka bacdi ninka Soomaali oo doorto waagaag adiga Jowhar aad joogtaa siyaasadda Soomaaliland Jowhar ma kala socotaa waagaag waa uu ka go'ay xagga Jowhar Shabeellaha Dhexe ayuu ka soo hadlay laynka kale ee telefoonka salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh alaykum assalaam walaal soo dhawow magacaaga halkaa joogtid walaal magacaygu waa Cali waxaan joogaa magaalada Hargeysa Maxamed Axmed Haaji Cagmadhiga Universal oo salaamaya aad iyo aad mid lamidaan ku soo gudbinaynaa waa sidee ra'yigaagu barnaamijka waa daawanaysay walaal oo tarayga xaaladda Soomaaliland hadda kulayd marka laga hadlay doorashooyinka aad boo cakranta ku dhayn waa gartay laakiin marka anagu dabalnayaal ahaan ka hadlay noorta mustaqbalka meel uu ku waa laas uu laaliyo baaban oo arkaan ugu ay meelan hadda higsanaan ba jirtaba maradii ay mas'uuliyiinta xisbiyaduna dushooda isku haystaan oo madaxweynaha tanaasubka aad ugu yaraaday dhalinyarada maadaama aad tihiin dadalad ayaad leedihiin dhalinyarada Soomaaliland intaad isu timaadaan sharar qabataan xisbiyada maad casuuntaan oo maad la sheekaysataan walaal aan wax dhacdo dadan xisbiyada xataa u nimaano xisbiyada door marka laga imaado daladayd oo dalad ka madax bannaan siyaasadda waxa uu imaado xataa chaanis lama isiin annaga dhalinyaro ahaan oo xisbi mas'uul dhalinyaro oo dheen oo ka qabanaya xil ma jirto waa reer baa lagu eegayay reerka ka soo jeedo iyadoo reerka la eegayo oo dabcan reer ahaan loo heshiiyo markii hore in wax lagu qaybsado haddana maanta aqoon baad leedihiin intaa isu timaadaan qoraallo dowladda u qortaan xisbiyada u qortaan mucaaradka waxaad tiraadaan dhalinyaradii baynu nahay aynu kulanno meelo badan oo lagu kulmaa ku yaala Hargeysa mustaqbalkeena aan u ciidamino dhalinyaranahay arrintaaba la idinka doonaya iyadoo aan wax dhibihi jirin taa annaga ka gaabnay laakiin kastoo jiraan guddiye dhexdhexaadin ee xisbiyada Soomaaliland laakiin dee annagu midba naga go'an oo qarannimada iyadu waa muhiim Milo Axmed Cagmadhiga waxaan doonayaa inuu sheego madaxda Soomaaliya xagga hayla aadin xaggan Hargeysaan joognaa xagga hayla aadin waxaa la rabaa barnaamijka inaad ku ekaatid xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka arrinka ku saabsan gudiga commissionka iyo doorashooyinka ayaan doonayaa inaan ka sheekaysano Soomaaliya iyo Soomaaliland markaan u gudbaayo waa maalin kale ma fahamtay ay walaal waxaan ku darlaa madaxweynaha ugu baaqila ha madaxweynaha waxaan ugu baaqilaa inuu xisbiyadan kala duro uu furo dastuurka si xisbiyada loo kala duro madaxweynuhuna walaal dan buu eeganaya wuxuu eeganaya aqalbeedii baarlamaanka haysta xisbiyadan waxay ka cararayaan in lagu furo xisbiyada iyaguna dantooda eeganaya taas ayaa keenta walaal in dhexdooda isku duhaystaan oo anagu aan u haysanay xurgustaasa tahay laakiin madaxweynaha iyo labada xisbi mucaaradu ay danahooda ka eeganaya baan u qabaa aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Hargeysa oo ku mahadcelinaya laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu cadmadi aad baan kuu soo dhaweynayaa magacaaga halkaa joogto walaalo walaal magacaygu waxa la yidhahdaa axmed
Abdinur Sheikh Hassan kumaga dheer ee Galjalo aan ku noolay wadanka Angola soo dhawow Angola joogta siyaasada Soomaaliland adoo Angola jooga ma la socota si fiican maxaa ku baxay markaad eegtay barnaamijka walaal waxaa ii baxay dadka sheerko aniga waxaan ku dhashay horta koonfurta Soomaaliya Cameroon waxaan dhihi lahaa dadka reer Soomaaliland annaga waxaan ahay dad miir daboolmay sideeduba iyaguna waxaan u arkaa hadda inay ku socdaan sideenni oo kale macnaha waxaad u jeedaa miir daboolmay inaan maskaxdu shaqaynin dhibaato iyo lagooyo ay dhacdo haa si fiican maxaa yeelay reer Cameroon inaan ku dhashay unbaa iyagu dambaystay uma gudbi karay xataa gobolkayga waa gartay iyaguna waxay haystaan dal isu gudbi kara gobol ilaa gobol tuulo ilaa tuulo degmo ilaa degmo waa barwaaqo maasha allah marka waxaan dhihi lahaa madaxda mucaaradka xaqiiqdi waa dad waaweyn oo odayaala shacabka haddii ay jecel yihiinna yacni waa dooran lahaayee maalintii hore waa gartay hadda waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliland waxay doorteen nin ninkaasi ugu sugaana ilaa laga gaaro xilligiisa la garay laakiin waxay ku yiraahdeen waxay ku yiraahdeen waxbaa khaldan ee wixii khaldan lama sugi kare ha la soxo arrintaa maxaad ku diidantaa adigu maya walaal wax khaldan waa jiraan wax khaldan si hoosaha loola hadlo laakiin xitaa waxaad ogtahay diinteena islaamka inaanay ogoleen qof imaam inuu noqdo uu u noqdo masaajid ama mawdac uu imaam ka noqdo iyadoo dadkii yacni maamuumiinta ay kira yacni ay ka rahayaan waa gartay maxaad malaystay wadadan oo yacni oo ku karhaayo oo hadalkaada aan rabin inaad doog aad yacni aad madaxweyne ugu noqoto maxaale haddii ay rabaan oo jecel yihiin ayagaa dooran lahaa soomaa marka sidee la isku fahmi karaa had isleedahay hadda mucaaradkii maxaafidka mucaaradkii maxaafidka waxaa la isku fahmi karaa waqtigooda ha sugaano waqtigooda markii la gaarin sideedaba wadanka waxaa xukuma madaxweynaha wuxuu doortay maxaan ku yidhahdaa wasiiro waxaa ka hooseeya baarlamaan wadanka wuxuu leeyahay yacni madax uu leeyahay madaxdaas ha looga suga ayaga wax xil oo ayaan male timekooda markii hala kala dambeeya waa af soomaaligaaga aad baa u mahadsantaa adoo Angola jooga waa kuu mahadcelinayaa leynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hallo hallo asalaamu calaykum calaykum asalaam soo dhow walaalo walaalo magacaygu waxaa la yidhahdaa Ibaan Maxamed Cabdillaahi haye alib baa la yidhahdaa haye fikirkaaga ka waran barnaamijkan haddaad daawanaysay waxa weeyaan madaxweynaha mustabixi mujaahid madaxweyne mustabixi cabdiis waa madaxweyne muxuu ahaa wadanka usoo halkamay oo muxuu ahaayey wanaagiisa un ka talinaya wax xumaana lagama yaabo inuu uga timaado Soomaaliland haddii wax la tabto halkaa igu kaadi maadaama aad sheegtay madaxweynaha liban xoogaa raalli noqo haddii aad madaxweynaha ku tilmaanto wanaag kuuma diidani waad saxsan tahay laakiin haddii khilaaf yimaado maxaa lagu xalin karaa khilaafka de wada hadal baa lagu xalin karaa in la wada hadlo iminka waxay yidhaahdeen dhinaca muxaafidka guddoomiye ku-xigeenka kulmiye iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada wadan iyo ucid raggii na dhexdhexaadiyey barnaamijkoodii waan yeelnay laakiin xaggii madaxweynahay wax ka socon waayeen kulmiye guddoomiye ku-xigeenka labaadna wuxuu yidhi mar kasta iyo wakhti kasta meel kastaan kula hadlaynaa marka adiga fikirkaaga ugu dambeeya muxuu yahay fikirkayga ugu dambeeya waxa weeyaan in muxuu ahaa dee horta waxa weeyaan dadku waxa weeyaan labada dhinac oo iseedaynayaan laakiin de markaa waxa weeyaan in muxuu ahaa saddexda minta istaarkaa xisbiga de dowladda iyo mucaaradka istaarkaan ay markaa inta iyagu de iyagaa khilaafkooda xalin kara shacabkiina gudaha iyo dibadda jooga warbaahinta waxaa laysu mariyaa shacabka reer Soomaaliland hadallo aan wanaagsanayn waad aragtay arrimahaas maxaa looga hortegi karaa maxaa xiisad loo kicinaya arrintaasina xiisad in la kiciyo ma wanaagsan waxaweeyaan waa in dadku waxa weeyaan dadku inay wanaag ka shaqeeyaan gudaha iyo dibadda ya marka hadalkan muxuu ahaa dadkan dee warbaahinta waa xumaanta ka sheegaya ya marka aafina tuashadu min alqatl bali mowte markaa taas laftigeedu dhibaatay keeni kartaa marka intaas ay iska joojiyaan gudaha iyo dibadda aad baad u mahadsantahay waa kusoo dhaweynayaa
لينك كلا تليفونك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلو هلو السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ها وكسور دويني ومقع عقولال أتسمد إبراهيم. هيا حقيت شوكتا أرقيسة شوكتا يسو يونيفرسل ما ها يونيفرسل ويان برنامج كوا داويني سي محاكو بحي فكر كاقا ديبو فكر كاقا وحاي بحاي مدحوينها أنوكو أيان فرين فريا هيا دلك مدحوينها تكت هاي أديقا أم مدحوينها أديقا اللغو التورتي تناسل بدن بالقات دوني يطلقات بدن بالقات دوني لكن سيدي لقاء الربي ما دلك كيين يسدي لقود دورتي معارضك محال لهذا إيجا معارضك واحد لا هاي الدرقات دمان بمعارض الموتيين الدرقات كودا هنا يكوا دان تدكو دا إلاشتا دان تدكو آد بو معارض كمان تو تاجرسين هاي فرسود دو دا هستشو كان بحك استو حلبة وحكو دميسان كرانا وكو دميان بان لي آد بادو ما تنتاي aad baad u mahadsan tahay oo hargeysa jooga labada dhinac buu Allah hadashay ee daawad iyo barnaamijkeenu waa gabagabo leenka kale ee telefoonka assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hallo hallo ha walaal waxa soo dhaweynaya magacaaga walaal magacay waa Muhiiddiin Axmed Cali xaqiiq joogtaa Itoobiya ee deegaanka Soomaaliya jira هاي واسد حالة الصومال لان ما لسعتها ولا لو لسعتها حالة الصومال لان هيه قلت ولا المرة حالة الصومال لان واحد في عنده لدهر أدبان وقوحو ما هاي أساقو جيك جيك جوغا أيو كقو أي دبعان رأي جيس أيو ديباني يبرهامي جكالو نقل قيب قيلي دونا داو ديال waxaan u mahadcelinayaa iyaga dhamaan ba dadka igala qayb galay waxaan ka cudur daaranayaa dadka ay suurtagal u noqonin laakiin barnaamijyo kale aan ka wada qayb gali doona waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadane mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uciid mudane Faisal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee xisbiga muhaafidka ee Kulmiye mudane Axmed Cabdidheere waxaan u mahadcelinayaa xafiiska telefishinka caalamiga ee Universal ee Hargeysa oo kaalin waan barnaamijkan ka qaatay waxaa soo saaray Cabdalla Cabal Murir halkan waxaa ka farsameeyay Cali Naaji iyo Axmed Daahir Afaro waxaa soo gudbiyay anigu waa Maxamed Axmed Haaji Cagmadhige tan iyo kulan dambe intaan u yarahay intaan u weynahay inta jinkeeya daawada loo dhamaantiine meel kasto joogtaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.